لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Today is the Eid al-Fitr day. Muslims are celebrating after Allah subhanahu wa ta'ala completed for them to fast 30 days of Ramadan of this year and also to do the Qiyam. It's a great occasion. It is a great gift of Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for this ni'mah. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةِ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. We celebrate with all our Muslim brothers and all our Muslim sisters, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us years and years to come so that we can fast and we can do qiyam also. In this opportunity, I would like to, after thanking Allah subhanahu wa ta'ala, to thank the Muslim Ummah. What we can see today is that Muslim Ummah is getting back to Allah subhanahu wa ta'ala, to the path of Quran and Sunnah, to the path of unity. I would also like to thank our Chief Ghadi, Sheikh Muhdar, for unifying the Muslims and making Muslims to celebrate in one day. We thank him for that, and we hope years to come also will be that Muslims celebrate Eid at the same day. What we need is to celebrate with halal. We don't go back to the ways of Satan. وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثَ. Let's all today celebrate by also trying to be good to our families, to our boys and girls, and to our brothers and to our friends, so that inshallah ta'ala we all celebrate inshallah ta'ala. I will say Eidukum Mubarak, kul aam wa antum bi khayr. Barakallahu fiikum. Walaal, maanta wa maalin aad u weyn, wa maalinti Eid al-Fitr, wa maalinti Eid weyneyd ee Ilaahay u noo dhameystiray bishii Ramadaan. Inagoo soonay 30 maalmood qiyaamkiina sameynay. Walaalayaal, maanta waa maalin farxad weyn. Waxa weeye Ilaahay Qur'aanka uu noogu sheegay qul bifadlillaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafrahuu. Maanta waan farxaynaa, waan dabaaldegaynaa, waxaan ku dabaaldegaynaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ku dabaaldegaynaa xalaal, waxaan ku dabaaldegaynaa ma arkaysaa inaan sii wadi doono khayrkii aan bilownay Ramadaan oo inaan dib u noqon doono. Waxaa loo baahan yahay inaan eegno midnimadeenna ummadda Soomaaliyeed oo ummad wanaagsan. Ilaahay wuxuu ina siiyey wax ummadaha kale ayna haysan. Ilaahay wuxuu ina siiyey dhaqaale, Ilaahay wuxuu ina siiyey aqoon, Ilaahay wuxuu ina siiyey diin. Waa waxyaalaha ummaduhu ku dhismaan. Waxay inaga dhiman midnimo, waxay inaga dhiman inaan midnimo yeelanno, waddankeenni dhisanno, oo Ilaahay uga baqno, oo aan u dhiibanno dalkeenna dadka iyo dadka iyo diinta dan u ah. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaa la doonayaa dhallinyarada Soomaaliyeed in la tarbiyeeyo. Waxaa soo baxay dhallinyaro ka baxay waddadii Islaamka oo dhaqankii xumaa qaatay. Waxaa soo baxay dhallinyaro Kirishtaan ah. Waxaa soo baxay dhallinyaro Shiica sheeganaya. Waxaan nahay annagu hal ummad oo sunna ah, hal ummad oo shaaficiya ah, hal ummad oo isluqa ah, hal ummad oo midabaan nahay. Waa inaan midnimadeenna ilaashannaa. Qof allaale qofkii midnimada khaldaya oo cilmaaniyo iyo secularism iyo shiicism iyo christianity iyo gayism iyo lesbianism qurun oo dhan isku duuduub, qofkii loola imaanaya mujtamaceenna ka mid ma ahan. Waa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay noqdaan dad sunna ah oo madhabka shaaficiga haysta oo isku luqa ah oo isku diina oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku dheggan calayhi afdalu salaatu watasliim. Meel kastood joogtaan ummadda Soomaaliyeed ee iscafiya, meel kastood joogtaan isjeclaada, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo qalbi wax ku qaadka iska saara. Ilaahayna aan barina subxaana wa tacaala inuu waddada xaqaa nagu soo hanuuniyo. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.